warreer kala maano geekaani gobiye yegin sida lugtu fur liibaano wadaayo loolankii ahani fool leh libin igu lanki hela lamaadeen warmadaya waxa la yidhi lugti jeen dhaafta oo jabtaa ma ogtahay bow dhano adigu ba waxaad ka tagtaa ma ogtahay jinnada udu nimaan jirribu soo marin sahal ma dhex jooje abdul adin waliba ku tabtay haddaad jamaato geedada odan hayn wax ku jaraa jabi mayso gacantuye madayow adiguna waxaadan ogeyn oy maraysaa hadda ha ku daalin jeedal madayow ha ku daalin jeedal indaso majidan qalbika janjere wariyada kala maanay waxa la yiri weer lagu mahmaaha jirood wadar u haysaan war ma tahowaa tii ahayd ruux wareemaba wacadkii ilaah iyo hamaro dhaar wallaahi ah wanaag hayska sheegtiyo inuu hawl wadeen yahay wax mas'uul qiyaamaynaya waajib gudan waa waji male dadweynaha qofkii been u wariya axmed waa adigii yiri waji male ninkii dadweynaha been u wariyay ma warbaahinta dadka been ka waraabisay warwar maysiin Donald Trump afartii sano oo jooga asagii saxaafadda Mareykanka iskuma fiicneena la yiri saakayna warbaahinta Mareykanku dhamaantood waxay dhahayn Trump wuxuu ahay madaxweynihii ugu xumaa taariikhda Mareykanka soo maray war Trump markuu madaxweynaha Mareykanka u tartamayay saxaafadda wuxuu u bixiyay fake news aakhirkiina Facebook iyo Twitter kii isku halaynayay ayaa warkiisii waxa yiraahdeen waa fake news bulshadana lama gaarsii karo ilaa ugu dambeystii laga xireebay gabigood war dawladdu waxay sheegtay askartii la yiraahay ayagoo Eritrea ka yimid ayay tigray ku duuleen been abuur warbaahinta iyo mucaaradku faafiyeen inuu yahay madaxweyne qorqor oo shalay galmudug ku laabtayna wuxuu yiri dadka beenta faafiya waan uga digaynaa hayee macyaalkii la waayaa galmudug laga qaadayaad i baraysiin haddana war madaxweyne qorqor wuxuu yiri warbaahintii ayaa waxay bilaawday shabaab halkan ka soo galay halkaanay soo weerareen halkaanay ka soo socdaan waana been aan sal yiraad lahayn oo yiri mid kale wuxuu yiri shabaab haday wax sameeyaan in la sheegsheego maaha sababtoo ah cadawgaada lama xayeysiiyo haye oo madaxweynuhu wuxuu leeyahay abeesadu hay'ad cunto aan tahaynina arriyadaha madaxweyne qorqor xad u la yaabaysan abeesa ku cunta afku ma roone war madaxweyne qorqor ba federaalku ka shaqeeyaa mise galmudug ka shaqeeyaa war ma haysaana madaxweynaha Puntland waxa uu yiri qolooyinka Facebook beenta ku qorqora iyo warbaahinta beenta abuurta iyo dadka beenta fidiya iyo fadhi ku dirireeda caadeystay been abuurka ciidankaygu degdeg ayay u soo qabanayaan marka waliba madaxweynuhu ciidanku amarkaasi siiyay waxa ay ahaayeen ciidan loo tababaray dadka iska daba wareega iyo ay la maraysada yaqaano in ay gacanta ku soo dhigaan warwalaweyn ay war ma haysaane madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi mar hore wuxuu mamnuucay kuwa warbaahinta beenta la wareega Soomaalilandna waxay cashuur ku soo rogtay kuwa wararka faafiyo dhanba waana ogtiino ciddii Soomaaliland mamluuq ula timaadaa xabsigu beliinta ku cabtaa warwar ma haysiine xeeridaaliyaha guud ee qaranka wuxuu yidhi saxaafadda waa daba joognaa dadkii aan ku aragno inay been abuurayaanna ama baloomi ka siyaasadeed kicinaya xabsigaan u taxaabayna warnamiyo wal mooshiidina madwiinaha koonfur galbeed lafta gareen hadda ka hor wasiirku warfaafinta ugaasasan yahil ka hayuub ku eri sababtu sugu gaadina may bahayday warbaahinta ku turkuteen jabadadi war wasiirka warfaafinta dubbe iyo wasiirku xigeenka warfaafinta miishaar maxay ku eedeeyeen saxaafadda warhankoolkii galmudug wuxuu yiri geesiyaasha Facebook iyo ciidamada warso oo social media loogu geli waayay qurba joogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiinta iyo macal kumandos fadhiya gudaha YouTube-ka amisomna lagu biiriyo kolonya gaadiida iyo koox fanaaniina oo heesaha u qaada intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan dalkay dhamaantood rabaan inay difaacaan mucaaradku xaggay soo maraan yaab la makaagi war antaasoo ay adamadii saxaafadda la hanjeediyow saxaafadda la falo hayayno xaqiiqadan dhaku qabsata mise saxaafadda waalatay waljiriyoona walan jirnaa bisheegasa waranu arintaas hadaan qiimeeyay waa wixii xun baxaa waale warnimayo arintu sidaas maahane waxaad ogtihiin runtu inay aad u qaraar tahay qof sheegana ma macaado arriyadaha samigay cabdullo arintan ka waramayna waxa uu yiri hoog darxumo adigo daya hadoodina dooqonima darxumo adigo daya hadoodina dooqonima haye warnimaya war ma haytana madwiinageena hore koonfur galbeed aw sharif haada jireena gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya
oo ku wali ba ka gaab galay barnaamijkii baad goobka hoggaamiye fayle wali baaray 8 February ka hor madwiinaga raisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka madwiinyaalka maamul goboladyaalka yoonay musharahiinta wali buu ahay ino shiraano waan isla meel dhigan khilaafka doorashada laakiin yeelo walba linkeeshiin 8 February hoos dhilka deere dhibaato dhig kortaari madwiinagana waqti jeesaasa ka dhamaadiyari waan hoolo mahdi doona managada soo ari heed lamadi dhulaw ka heliyo sariir isla siyaasa koor hal heliyo ari 8 February waa sharif xasan markuu leeyahay 8 February hadii la gaaro madaxweynu waa dhacaya ma qarantum isku ku biiray waxaan la yaabanahay mucaaradku ayaantaan war muhaafiday leeyihiin dawladdiina war mucaarad yeelat war walaweynay waa isku dhaxyaadeen ceebtiina ma aha waa caalidiin war war ma haysiina dawladdii waraa ka soo baxay haye ciidanka eritrea ku maqnaay waa la soo helay miyay tiri doorashada waan bilownamay jiri guddigii waa kala dirnamay tiri si loogu heshiiyo doorashada cabdi xaashi xubnihii somaliland inuu soo xulo waa u ogolaanay miyay dhaheen hooyooyinkii owlaadiyo magnaayti telefishinka garanka ku fiirsadeen ereena saacaddan doorasho wareerka ere lama geli karee mucaaradku dadka hore dhinaca ka raaceen miyay tiri war warkaagii dhexgelinine waxaa telefishinka qaranka u baahiyey in shir looga leeyo marinta amniga caasimada gaar ahaan degmooyinka ku xeeran airportka Aadan Cade maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho shirka waxa soo qaban qaabiyay wasaaradda amniga waxaana ka qayb galay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya AMISOM iyo hay'ada kale wasaaradda amniga Soomaaliyana waxa ku matalayay wasiirka dawladda wasaaradda Farxaan Cali Axmed warliyab leh waxa la caasimada baashi lihaada haytay ha iyo bal ku fadaa inuu amniga Soomaaliyeed sugan haddana iyo amniga loo sugay waxa nana muqdisho inteedii kala qaraxay ka dhacayaane yaa loo diray amnigeeda ka wakiila amniga yaa ka wakiila marka aad leedahay gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Jaab ku jirmiyadan aqoon war ma haysiine salaadintii beesha lixaad oo hoggaaminaya Sultan James Iswaal waa shirar gooni gooni la leeyihiin madaxdi Soomaalida maanta lagadka suumka waxay kula hadleena la yiri madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe inta kale saacadaha soo socda la shirayaana la yiri kadibna shiray isugu keeni doonaana la yiri dhamaantood kadibna doorashadii aan meel la saari doonaa la yiri marka annagu ma tashakarne waan naloo talinayaa ilaa horaa loo yiri umadii tashaweeda waa loo taliyaa ornimayo wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland Aadan Cabdi Xirsi wuxuu yiri Axmed Madobe in la yiraahdo ha ka qabto doorasho waxay la mid tahay mahdi guuleed oo la yiraahdo doorasho ha ka qabto Soomaaliland adeer sida xubnaha Soomaaliland iyo gobolka kadana Muqdisho lagu dooranaya war Muqdisho waa ka fog tahay hadii dacwad jirta kismaayaal lagu qaban karaa war dawladdu inay midnimada Soomaaliya ka shaqaysaa la sugayay ba intii aad dhabay si kala furnisay war yaan miyow dulmo badan idina halka gobol oo madwiinaha ka jeedo dhaaf u haytana war war ma haysiine galka aya maanta barnaamijaha ka dhaca la yiri wajiga ilaahay doorashaan loo dhameeyay inaan la qaban karin miyay dhahayn wajiga ilaahay haddaan dib u furayna dugaankii faas ka dhii hadiiska daba wareegas ay noo bilaabeen yeereena war heeda dhibaata jidda miyay dhahayn waradhaa war laydiin sheegay waa ka hor dhici jirteene hooyooyinkii dhalay ardaydii tababarka loo qaaday ayaa banaanbaxay baa la yiri waxayna dawladda ugu cabteen in dhimasho iyo nolol war laga siiyo ubadkoodii war afayeenka mushariciinta Ridwaan wuxuu yidhi dawladda waxaa laga rabaa inay jawaab cad ka bixiso ciidanka laga cabanayo in la siyaasadeeyana maaha muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka noloshooda war oday boosaas joogasha la BBC da ka hadlayay wuxuu yidhi inaan keegi sanad iyo laba bilood war kama hayo maanta haddana mar kale la hadlay BBC di wuxuu yidhi inaan keegi dawladda ay la hadashisay waanu nabad qabaa waanu nool yahay kadib waxa la weydiiyey xaggee buu joogaa markaasuu yidhi taa inaan sheego anigu ma rabo marka anigu waxaan garan waayay carruurtu hadday nool yihiin meeshay joogaan in la sheego maxaa diiday war marba haddii wiilkiisii la hadlay kullay aakhira kalama soo hadlina waa nool yahay war odagu shalay wuxuu dhahayay wasiirku maadaama uu diiday inuu sheego meesha ay wiilashu joogaan shaki baa ay galay maantana isagii baa wuxuu leeyahay meesha uu wiilkaygu joogo ma sheegi karo laakiin waa layla hadalsiiyey marka arrintu xaggee iska qaban laadahay aryaadaha war ma haysiina guddoomiyaha gobolka mudu qaybta Puntland Cabdiladiin Sanyare afhayeenkii shabaab ee Cali Dheere duurka ku jira ii soo dhaarta uu yiri muga ana haddaan u dhaarahay halay dhagansado uu yiri cidda Cali Dheere soo dishan nus milyuun dollaran sii haaho uu yiri meel kalena loo doono maayo aniga aan Sanyaraha jeebka ku hayo uu yiri guddoomiye Sanyare hadduu nus milyuun lacag ballan qaaday arma xisaab xilmala ku soo baxdaa
على دار الدياك هنجب وزير الدليل إنك هنجب معها برد هاي ورم هاي ساني إذا كي سوماليا وجي سياشة ها بقول لك أنتوا العسكريو كم ذا ويا اللي ليه واحد تكريت شبيه وركع اسمعك هتشي لما رم بام سوا بين أبور أريات تكريت هاي سوماليا وجي سه وجيد ما واحد لجبيه سال استاهلين ولا نو هتان ما أنت مدحوينا فرماشة هان لها تكريت عيدا وهو دير لها ورم هاي سينا واحد ليه تاريخ بحزب التي بي ألف وصدن كي سنة الله صدق فيها هو كان كيتوبيا شل على ترتريبا الليل ليز كحسبية كيتوبيا أنا والله جسارة الليل والكلام أنا يمك واحد نقطتين تاجر يا شبيك برادر أبي أحمد حجالي والور ما هيزينه مدحويني مدحويني يا شادونك هدي طيب أردو قانع مدحويني فرماج مو كودا هذا الملك أسوأ مصبيحي والور كان قد حجلينه مدحويني مدحويني يا شوتونك وينه أفرتي سنة الله صدق فينا مريخن كهجاميني لورن ترام شرع اسنا وقت يجي سكوه كابال اللي يري ما شاء الله نفط كبه هذا اللي يري go out from the white house don't come back ميدن ورمدعويني مدعوينها كوري براك اوباما ما لنتو حلوليشين كسمينا يابين كوري سي وطاقرياشي ساعة الشرف السمي وحو يري اوباما up congress rejected my authority ومعنيه ذو يا مامولكي اوباما انت انو كويكا كونغرس كنا شرعين ما ذي دواء شوشيين. مارك دونالد ترامب. سيديو كلام اسمه يحلم ورتشي. هذا ساك أقل قاعد. بورسون كيسي مكقاتل. وحلم ورتشينا وذاك واحد ليجري. سواء عيتم يجوري. أستقوا حور حنا أقصنو أكرت ساك حفيز كم كقول غلاي ترامب. ورميه هو. وحال ليجري. حوج ودنيين تو. جلسة بيت تاجران. معارض كنا. ريال مدريد بيت تاجران. دولة دونا. برشلونة تاجرتا. مامول قبلتيه دونا. مانشستر يونايتد تاجران. بارلمان كونا ليفربول بو تاغيرا ارسنال نا ارسنال بي تاغيرتا بيش عالم كنا وول كاب بي تاغيران يدا هو هي مقليسن امتي الله هو قواس مهله بدن كلا تاغيراي هورتا كلا مان ايدنكو خا تاغيرتي ورا كلا مان وا ودنيين خولكا قران كاينا تاغيران ادر اسكو قران من هنا بين انغا نغا شيغي انغا امكي بلبورت لا عياراي نوا اي غچبلان ميا هلكن كو عيارتا الي بايدو اندك تاله وريا ايه هير شبل اي بنادر اما اسغا كين قلدنتا هي بو كرو وان چوكنا ورقل مدوغينا عيار لو غاري ادنكو وا اوكتينا ما كا ودين ورما تو ريدي بي سو قاتين هورتا كوري دو قوي كوخدي لا تاغيرا وانا انغا waxna la yiraahda xira gaadiid istay waxna ma doortaan la ma doortay maxaarad meesha xisbiga ayaa ayuha qaran dumis waxa qasay jahwa warkan qasay warkan war joojiyada galka wariyaha